بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقال كان كوباني وحدة بس وضع علين أن قد درست شاها أو يسيي إن أن صاحبا نهاي أو مروكان أه أن وحن يقول علين تها شاها قد درسو وحاد دريم دون تاكل الزائدة وحكا إيمان دون الديد علين تي أن تجابي خبرت دي أن كلا كل ما أيام وحان لو داقي ولا لها يقل سعودة بارتي دا فيسبوك dad badan ayaa comments ka bixiyay, qaar iska kaftamay, qaar matqana si dhab ah ii weydiiyay halka caleenta laga helo iyo magaceeda. Dabcan caleentani waxaa aad looga isticmaalaa dalka Morocco ama Maghrib al-Arabi waxa la yiraahdo. Dibna waxaan ka ogaaday adduunka meelo badan in laga isticmaalo, dalalkuna ay u kala yaqaanaan magacyo kala duwan. تسأل أحمد حسن حلي هي إنه حنستعمل حافظة مروكان كدقنا بلجم ودوا سوق يدا أي كجتا جرجا أي كعبة وحنا الهلا ولا حلقة قبوبها وسحوي حلقة قبوبها أي الهلا وحنا لقيها لا كليل وحنا لوش جا إن يتهي دوا نعرف ما دواه هرجبك وحيالها قبوبك كنا وقارها عندك كويل كاد واستعمالان أو كهلا كليل جوكتا marka si kastaba ha ahaatee su'aasha jirta waxay tahay xagee laga dalban karaa sidee loo helaa waa su'aalihii faraha badnaa ay lisoo weydiiyey saa darteed baan waxaan jeclaystay muuqaalkan idaan idinla wadaago dabcan baxashani waxaa aada looga isticmaalaa sidaan soo sheegnay dalka Morocco sida hadda muuqaalkan uga jeedaan waa jaadkooda xilliga qaboobaha ayay ku qayilaan ma garta shaaha ayay ku darsadaan kuleyl ayay ka helaan marka qof walba dee wax laga yaabo in lagu dareemo khibrada kala duwan sidoo kale dee inaad baartid day ku fiican tahay haddii ay mataqaana leedahay wax dhibaatooyin ah waxaa fiican qofka markuu ogaado inuu iska akhristo marka hadduu rabo inaan lada wadaago waxa lagu yiraahdo luqadda cilmiga iyo ingiriiska iyo luqadaha kale Artemisia absinthium maasha allah marka aad samaysanaysidna waxaa la samaystaa kow shaaha ayaad mataqaana karsanaysaa كدبنا إن يرايات كدر إيسا إنتا أيا كدر تد أيا متقانا كوفلا أنيقو سيدا عن سميي حالي إن يرايان كدر صدي إنتا أيا ريس تارونتي وحان كدر يمي إسبدل وين حالينا مركي عن شقادة كايمت شقان كتشري رونتي هردد عن سيحضي معلمها المسيح والله مركة تلو معلي إنتي با إنتا سوغالان كدر صدي إنتا وراغدا كجرتنا كحانتا أيا كويستي marka waxa jira runtii aad bay u fiican tahay dawo ay leedahay ilaahay subxana wa ta'ala qofku dawo ka siinayna ilaahay subxana wa ta'ala ayaa garanaya marka caleentaasi waxaad ka heli kartaa meel kasta waad ka heli kartaa magaceeda sidaan ku soo sheegay turjun kadibna gali luqadda waddanka aad joogtid hadda dadka amazon isticmaala amazon waa laga helaa hadaa gashid amazon aad ku qortid wormwood tea uu ku soo baxaya kadibna waad dalban kartaa gurigaada ayaa wax lagu keenaya iyadoo delivery ah oo soconaysa kadibna shaaha ayaa ku darsanaysa waxaa xusid mudan aniga inaan caleen fresh ah isticmaalay laakiin waxaan umaleynaa inuusan farqi u dhexeynin marka haddaad heli kartid caleentii oo fresh ah aad ayay u fiican tahay haddii aad weysidna iyadoo mataqaana qalalan ayaad shaaha ku darsanaysa ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadha naga siiyo ilaahay baa mahad iska leh dhirtana siiyey aad iyo aad ayaa umahadsantihiin waxaan rajeynayaa videogan inuu idin caawin doono وهذا البندون تان سلام مركانا خبرة دينا أدنا لو ذاك دون تان ومحسنتين والسلام عليكم ورحمة